kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani wadooya dheer media waa habeennimo isniina taariikhduna waa 8/3/2020 kusoo dhawaada daawadayaal warbixinaynu ku eegayno wararkii u dambeeyay ee dhinaca soomaaliya mucaaradka dowladda iyo sidoo kale shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee la rabay in uu dhexmara dowladda iyo maamul goboleedyada oo la sheegayo in uu dhacayo isla markaasina uu u dhacayo si ka duwan sidii hore dhinaca kalena ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ay isku khilaafeen isaga iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xaaladda magaalada muqdisho iyo guud ahaanba soomaaliya kusoo dhawaada daawadayaal warbixin dhammaystiran oo aynu ku eegayno arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhammaantoodba ku saabsan soomaaliya aan ku bilownay daawadayaal wararka aynu caawo helayno aan ka helayno magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in shirkii la rabay in uu dhex mara dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo uu weheliyay guddoomiyaha gobolka banaadir inuu aada ugu dhow yahay inuu qabsoomo iyada oo qorsho sidii hore ka duwan la sheegay in shirkaasi loo qabanayo shirka doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inii maalmaha soo socda ilaa iyo 3 maalmood gudahood uu furma magaalada muqdisho taasi oo ay gadaal ka riixayaan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada caasimada muqdisho shirkani oo sida aynu ognahay dhowr jeer oo hore baaqday ayaa haatani ku dhacaya dadaal ay beesha caalamku ugu jirto sidii dhinacyada isku haya doorashada dalka ay miiska wadahadalka iskugu iman lahaayeen isla markaasina loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 7/17 ee sanadkii 2020 ay gaadheen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka xogaha caawa kasoo baxaya magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in 7 wax ka yar gudihiisa magaalada muqdisho ay soo gaari doonaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada kuwaasi oo hadda ka maqan madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland oo markii hore si cad u diiday casuumaaddii madaxweyne farmaajo ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay berito iyo maalinta xigta ay soo gaari doonaan magaalada muqdisho shirkana uu ka dhici doono gudaha xarunta xalane ee beesha caalamku ay degan tahay oo iyagu ay dalbadeen in lagu qabto wararka ayaa waxa ay sheegayaan in aan si dhab ah loo ogeyn cidda rasmiga ah ee garwadeenka uga noqonaysa shirkani maadaama oo maamulada puntland iyo jubbaland ay ku gacansaydeen shirar uu horay ugu baaqay madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo beesha caalamka ayaa iyadu dadaal badan waxa ay ku bixinaysaa sidii ay iskugu keeni lahayd dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka dalka waxaa xusid mudan inii horay ay ugu guuldaraysteen shirar ay iskugu keeneen madaxda soomaalida mana cadda natiijada kasoo bixi doonta shirkani oo la aaminsan yahay inay muddo 3 maalmood gudahooda uu ku qabsoomi doono wararka ayaa waxa ay intaasi kusii darayaan inay goobta shirka ay ka baxsanaan doonto filla soomaaliya oo horay uu uga dhacay shirkii doorashada ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka maadaama oo madaxda puntland iyo jubbaland ay ka muujiyeen shaki la xidhiidha ammaanka nafsadooda waxaa weli xaalad cakiran ku jira soomaaliya gaar ahaana caasimada dalka oo ay ku hardamayaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka dalka iyada oo muddooyinkii dambe laga dayrinayay xaaladda ammaan ee caasimada kadib iska hor imaad dhammaadkii bishii hore dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradku ay gaar u leeyihiin si kastaba haatee arrinta ugu daran ee ku taagan ummadda soomaaliyeed oo ah shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay in hadda lagu heshiiyay isla markaasina la isugu imanayo magaalada muqdisho uuna kulan ka dhacayo xarunta xalane oo sida sheegnay ay codsadeen madaxda maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland oo sheegay in amnigooda nafsiyana aysan u aaminaynin filo soomaaliya balse ku adkaystay in shirka ay imanayaan hadduu ka qabsoomayo xerada xalana isla markaasina beesha caalamku ay qayb ka noqonayso si waxyaabaha lagu heshiiya ay goobjoog uga noqdaan dhanka kalena amniga magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta ilaa iyo caawa degan yahay xaaladduna ay si fiican u kala socoto iyada oo wararka ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo kuwa dowladda soomaaliya ay ku sugan yihiin xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada muqdisho iyo sidoo kale jidadka magaalada soo gala ama ka baxa ciidamadani ayaa lagu amray inay si weyn u sugaan amniga magaalada ciidamada oo la sheegay inay isugu jiraan kuwa sida gaarka u tababaran Haram Cad Gorgor
iyo booliska caadiga ah waxaana la sheegay in ay kala qaybsadeen sugidda amniga ee magaalada oo qayba dhina ay magaalada ka joogto iyaga oo ilaalinaya baarayana gaadiidka soo galaya magaalada kadib markii habeen hore qarax si weyn loogu halaagsamay uu ka dhacay magaalada muqdisho sidoo kalena midowga musharaxiinta ayaa lagu soo warramaya inay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada muqdisho iyaga oo odayaal siyaasiyiin ganacsato iyo waxgarada la sheegay inay kulamo kala duwan ay la qaateen midowga musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen maalintii dhoweyd marka ay sheegeen in ay baajiyeen barnaamijkii ay doonayeen inuu maalinnimadii sabtidii lasoo dhaafay uu qabsoomo inay ciidamo gaara ay keensanayaan kuwaasi oo ilaalin doona bannaanbaxooda iyo sidoo kale dadka shacabkaha ee bannaanbaxaasi usoo baxaya iyaga oo sheegay inay ciidamada dowladda aysan uga baahnayn aysanna aaminsanayn maadaama oo sida ay hadalka u dhigeen dowladdu ay ka baxayso heshiis kasta oo ay galaan dhanka kalena ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka isaga iyo madaxweyne farmaajo halka uu kasoo bilowday iyo arrima ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay in ay iskhilaafaan isaga iyo madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo taasi oo keentay in khayre xilka laga qaado waxa uu khayre sheegay inay isku qabteen isaga iyo madaxweyne farmaajo in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaala oo aan ciidan iyo xil dhibaano musuq lagu soo xulay aan lagu boobin waama doorasho cadaalada ayaa dalka laga qabanayaa mise doorasho booba anigu waxaan u taagnahay soomaaliya oo soo ceshata sharafteedii waxaana rabaa soomaaliya in laga hirgeliyo axsaab siyaasadeed si dhallinyaradu ay usoo doorato qofka hoggaanka u qabanaya soomaaliya ayuu khayre sheegay sidoo kale waxa uu sheegay in keliya uu kasoo horjeedo in dalkana ay ka dhacdo doorasho aan xalaal ahayn oo la boobo taasina ay tahay waxa ugu weyn ee madaxweyne farmaajo uu khilaafkoodu kasoo bilowday waxaan kasoo horjeedaa doorasho booba oo askar inta meel la geeyo ay codeeyaan ama xil dhibaano xoog lagu soo xusho anigu waxaan u taaganahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadka oo dhan ay isla wada ogyihiin ayuu khayre sheegay khayre ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ogyahay isla markaasina ay ka wada hadleen inta aysan isku dhicin arrimaha doorashooyinka uuna ogaaday in madaxweyne farmaajo uu doonayo doorasho booba oo cadaaladda ka fog kadibna ay arrintaasi isugu dhaceen 25-kii bishii julaay ee sannadkii 2020-kii ayaa xasan xali khayre xilka looga qaaday kulan ay iskugu yimaadeen xil dhibaanada golaha shacabka kadib markii ay arrimaha doorashada isku khilaafeen isaga iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dhanka kalena dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa warka soo saartay shirka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka dalka afhayeenka xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamed ibraahim macalimow ayaa qoraal u baraha bulshada kusoo baahiyey waxa uu ku sheegay inuu rajaynayo shirkii go-aanka looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka in lagu qaban doono magaalada muqdisho sidaa ugu dhaqsiyaha badan sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu qiray in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilhaynta maxamed xuseen rooble uu rajaynayo in lasii wado wada hadalladii u dhexeeyey dowladda iyo midowga musharaxiinta mucaaradka si guud iyo si gaarba si xal looga gaadho arrimaha doorashooyinka dalka qoraalka uu afhayeenka soo dhigay bartiisa twitter-ka ayaa waxa uu ku qornaa luqadda ingiriiska waxa uuna ahaa sida tan marka laga dhigo soomaaliya waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda u magaalada muqdisho ka dhaco shirkii madaxda dowladda iyo dowladaha xubna ka ah si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii sebtembar ee sannadkii 2020-kii sidoo kale mudane maxamed xuseen rooble waxa uu rajaynayaa in ay sii socdaan wadahadallada uu la lahaa musharaxiinta madaxweynaha si guud iyo si gaara sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhammeeyo madmadowga iyo khilaafka jira iyada oo hadda meel fiican ay wax marayaan oo uu jiro wadahadalla u dhexeeya dowladda dhexe maamul goboleedyada iyo mucaaradka intaba ayuu qoraalkiisa ku sheegay dhinaca kalena midowga musharaxiinta ayaa iyaguna war cusub ka soo saaray wada hadalladii ay la lahaayeen ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble afhayeenka midowga musharaxiinta daahir maxamuud gelle oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka siiba wada hadallada ra-iisul wasaaraha xilka sii haya maxamed xuseen rooble iyo mucaaradka daahir maxamuud gelle ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin ka musharaxiin ahaan in ay sii socdaan wada hadallada labada dhinac si xal looga gaadho doorasho
doorashada dalka sidoo kale waxa uu intaas ku daray in khilaafka hadda ka jira dalka kaliya lagu xallin karo wada hadal iyo in la isugu yimaado miiska si folka fola musharaxa ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in arrinta taagan aan lagu xallin karin fagaaro kale loona baahan yahay in la sii wado dadaalada socda iyo wada hadallada labada dhina annaga oo ka duulayna mabda'eenna ah in arrinta soomaaliya ay tahay miis ku dhammaato oo aan fagaaro kale lagu xallin karin waxaynu soo jeedinaynaa in ay sii socdaan wada hadallada ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo midowga musharaxiinta ayuu daahir maxamuud gale oo ah afhayeenka musharaxiinta sheegay dhanka kalena dowladda dalka sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay in ay dhexda ku qabatay 8 diyaaradeed oo dalkeeda soo weeraray isbahaysiga uu hogaaminayo sacuudigu ee dagaalka ka wada dalka yeman ayaa maanta oo axad ahayd waxa ay sheegeen inay burburiyeen 8 diyaaradood oo hubaysan oo ay soo dirtay sida ay sheegeen kooxda xuutiyiinta ee taageerada ka hela dalka iiraan waxaana ku jiray 3 lagu tuuray dhanka sacuudi carabiya sidaana waxaa lagu baahiyey telefishinka dowladda dalkaasi sacuudiga isbahaysiga ayaa waxa ay sheegeen in 8 diyaaradood oo la rabay inay duqeeyaan caasimadaha dalka sacuudiga in ay ka war heleen kadib markii qalabka arrimahaasi lagu ogaado uu sheegay kadibna ay ka hortageen laguna riday gantaallo inkasta oo aysan sheegin in diyaaradahaasi ay burburiyeen iyo in kale balse waxa ay sheegeen inay dhexda laga qatay aynana u suurtagelin in waxyaabihii ay u socdeen ay fuliyaan xuutiyiinta oo dagaal kula jiray isbahaysiga tan iyo bishii maajo sanadkii 2015 xilligaasi oo ciidamada isbahaysigu ay soo farageliyeen dagaalada sokeeye ee dalka yeman ayaa dhowaanta waxa ay kordhiyeen weerarada gantaallada ah ee ay ku duqeeyeen xuduudaha dalka sacuudiga sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku weeraraan dhulka sacuudiga ayay sii badiyeen bilihii u dambeeyey dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu kusii xoogaystay gudaha dalka yeman gaar ahaana gobollada marib iyo tayze